ay xuska xus balaadhan oo loo sameeyay maalinta shahaada ee SNM oo ku beegan 17ka October munaasabadaasi loo sameeyay mujaahidiinta SNM oo soo karnaa ay ka soo qayb galeen mujaahidiinta SNM qaar ka mid ah caruurti ay dhaleen ragii u soo geeriyooday xorriyadda wadanka iyo waliba dad kale oo marti sharaf ah ayaa u goonay halkaasii ay ka soo jeediyeen qaar ka mid ah maamulka ururka mujaahidiinta jamciyadda Sooyaal iyo mujaahidiinta SNM ayaa dhamaantoodba waxa ay ka warameen dagaalkii hubaysnaa iyo halkankii qaladnaa ee dhaqdhaqaaqii xaqudurkii SNM ay kala hor yimaadeen taliskii siyaad barre mujaahidiintu waxa kale oo ay sidoo kalena ay ka warameen dagaalkii qaraadhaha ay fooda ay isku direen deegaanka burcaduuray ciidamadii cadowga iyo dhaqdhaqaaqii SNM kaasi oo inkastoo ay ciidamadii dhaqdhaqaaqii xoreynta wadanka SNM ay rag badani kaga geeriyoodeen oo midba ka kale uu ka daro oo ay ka mid ahaayeen mujaahid lixle xaamud iyo rag kale oo badani ayaa haddana mujaahidiintu waxay sheegeen in dagaalkaasi u ahaa mid ay guulo waaweyn ay ka soo hooyeen dhaqdhaqaaqii SNM sidoo kalena qaar ka mid ah madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxiil ee Berbera oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa ka warramay halkankii qaraada iyo dagaalkii hubaysnaa ayaa dhaqdhaqaaqii SNM ay la galeen taliskii siyaad barre iyo guulihii ka soo hoyday iyagoo sheegay inay ka dhalatay xorriyadda madaxbanaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo calanka ay naga dul babanaya sidoo kale gabagabadii xafladdaasi ayaa hadal uu ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Saaxiil Maxamuud Cali Saleeban Ramaax ayaa waxa uu ka warramay halkankii halkankii hubaysnaa iyo dagaalkii qaraadaha iyo dhaqdhaqaaqii SNM ay la galeen taliskii cadowga ahaa ee siyaad bare 17 October qiimahay dalkan ugu fadhiday mid guda joogay iyo mid markaasi halkanka ku soo jirayba iyo mid dibad joogayba runtii mid aynu maanta halkan ku dhamayn karayno maaha kulli aanu waxaan ahayn dadkii markaasi gudaha joogay maalintaas abaabulka ay sameynayeen faqashtu argeysaanu joognay fiidiyo kamarahan oo qaali markaasi ahaayeen cidiba heli jirin ayaa xamar laga keenay waxa la soo duubayaa SNMT baa la soo qabqabanayaa oo intii yaraayda hadhay baanu soo qabqabanaynaa maalintan waxa dhacday xuska iyo qiimaha ay leedahay ilaahay horta mujaahidiintii ku dhimatay ilaahay naxariistii jannaha siiyo oo waliba markaasi gobolkan Saaxiil aad looga dareemay mujaahidiintii ka tirsanayd ee halkaasi ku dhimatay oo uu ahaa ninkii gudoomiyaha markii la weydiiyey xisbiga oo maanta madaxweyne inoo ah haddii lix la dhintay miyaanu halkankiina istaagaynin baa maalintii la weydiiyey dagaalkii hubaysnaa dhaqdhaqaaqii SNM ay la galeen taliskii siyaad barre ayaa waxa uu yahay mid aanay marnaba iloobi doonin dadka ku dhaqan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdisalaam Xariir Berbera